infami. بكسل ستيج على فيران. بس الله اعلم كان في كل ما زلت فامي isgooska jubba ee magaalada muqdisho ayaan si toos ah idin kala soo hadlayaa wili sidaad u jeedaan in ka badan 3 saacadood lagu ma guuleysan in dadkii saarnaa gaari BL ah oo uu ku kusoo gudoomay gaari xamuul sida ama loo yaqaan container uu ku gudoomay ee gabadhii maanta ayaa gaari xamuul sida oo container ah waxa uu ku rogmaday gaari BL ama caasi ama home sida Soomaalidu u taqaano ay saarnaayeen dad shacab ah oo kuwaas oo doonaya in guriyahooda ay u afur doontaan balse ugu dambeyn waxa dhacday in gaariga uu ku korgodoomo gaariga kale ee xamuulka siday khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ugu dambeyn ka dhashay halkan si aad u jeedaan gurmadkii ugu dambeeyay ee loo sameenayo dadkaas ayaa halkan ka socda inkastoo aan lagu guuleysan in la masama tabciyo dadkii kala duwanaa ee waxyeeladu ay ka soo gaartay gaarigan BL-ka ay saarnaayeen oo gaariga containerka ah uu ku korgodoomay halkan waxaa jooga dad aad u fara badan shilkaana waa mid ka mid ah shilalkii ugu xumaa ee caasimadda ka dhaca in ka badan 3 saacadood dadkan ee masaakiinta ahaa ee gaariga BL-ka saarnaa ayaanan gurmadkii loo baahnaa aanan helin guud ahaanba waxaa ugu dambeyn halkan soo gaaray gabaarida kala duwan iyo sidoo kale wiishash si dadkan waxyeeladu ay soo gaartay loo samato bixiyo oo aan lagu guuleysan halkan waxaa jooga saraakiisha laamaha amniga kala duwan dad shacab ah dadkii ugu badnaa iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo dadkii iyagu waxaa sidoo kale halkan jooga dadyo shacab ah kuwaas oo doonaya in ay baadigoob u sameeyaan dadkii kala duwanaa ee ka maqnaa oo ehelkooda ka tirsanaa wax walba oo kusoo kordha telefishinka darsan ayaa si toosa kaga daawan doontaan cabdisalaam juule shaakir darsan TV isgooyska jubba magaalada muqdisho